بسم الله الرحمن الرحيم قرال صحافدات مقدشو اكتوبر لباتني كو لبدكن كوي لباتك كلن ايشن مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو هي رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا مدن محمد حسين روبلي ايا لوغا ودا هادلي قودبدن كو دردرغلينتا هولها دورشوينكا لبو حوجينتا ودا شقينتا اي دردرغلينتا هيادها امنيغا سدح حلنتا كلا ارتدي وناشي كدا شيء هجانكا هي ادى سردونكا ينبسو بدا قرنكا صوماليا افر كيسكا اكران تهليل فارح كولان كان اقوقب صومي جوي وناكسن مدحضونا اي ديرادا كسارين مصلحة دا امد صوماليا يدناها قرنكا ايا الله اسكرا عاي قضو بدن كو ايا دو اللي تحقلين ايو ديبو داعا كوي مد جدول كدورشوينكا ايا مدحضو حي اسكرا عضي ان لدردر قليه هولاها دورشوينكا وحين اقو باقين دولادا حبناها كدولادا فدرال كصوماليا ان اي سيدا اقو نقصيها بدن كوب بلابان اسبوعي دا صوصو دا دورشا دا قولها شعبكا برلمانكا فدرال كصوماليا labo in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay'adaha amniga iyaga oo xoog saaraya adkaynta amniga xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalku uu ku jiro doorashooyinka lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada al-shabaab saddex wasiirka amniga abdullahi maxamed nuur in uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka afar in general bashir gobe loo magacaabo wasiir dawle shan madaxdu waxay isku raacday in yaasiin abdullahi maxamuud yaasiin faray uu ahaado kusimaha taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka soomaaliya inta madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra'iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku xigeen kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto lix madaxdu waxay isku raacday in kiiska ikraan tahliil faarax loo daayo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka waxaana la faray hay'adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda ugu dambeyn madaxda qaranku waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay si madmadowgii madaxda qaranka ku dhex jiray loogu dhamayn lahaa isfaham iyo is-afgarad doorashaduna ay u socoto si habsami leh madaxdu waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed sida ay ugu xun yihiin walwalkii ay dareemeen maalmihii la soo dhaafay iyagoo u ballanqaaday shacabka in ay si midnimo leh uga wada shaqeyn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan loona adkeyn lahaa amniga guud ee dalka dhammaad.